السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتوا عندك استيال ملك استاذ جوب تانكو صور دوادا برامج كعوي سينما عوي دلتر وعبين ما حدا سيدي توانك بيش السقالات لبقوا لبيه لبعتن قضى بدا برامج كا عادكم على دونتان عاو وحاكم دا مدعين عمام الجل مدوك او داها فريش الويني دبوش السين تبالها الجل مدوك جاري حمولة او ودير هرقوران نقضونا او شل كراجة لي ميل لبعتن كيلو مترو كيف تدق مضى برانا يقوبل كالسناك وعاكلو برامج عادكم على دونتان حفيز كا دفاعها حقوق الانسان كبنت الان او قولها لدورتي دقبوين كقرنو ايل يوفين كل اللقاتي gudoomiyaha degmada xarfo oo ka hadlay ciidamada dhawaan kontroolka degmadaasi qabsaday maxaa ka soo baxay kulamadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ka waday dalka Mareykanka magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sarakaa ku yimid qiimaha mooska la kala siisto gudoomiye Faisal Cali Waraabana jawaab ayuu ka bixiyay hadal ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayad caawi dalka saaxiibey halku maqli doontaan halka saaxu socda hadduu la idmo barnaamijka boosaaso aniga oo la kimaaray idin ka soo jeedinaya waxaad naga maqlaysaan dhamaan xarumaha daljir ee Soomaaliya abka daljir webka daljir baraha bulshada idaacadaha baa wada gannaa radio jariban oo jariban iyo radio xarfo oo xarfa ha ka reebeen Somali American Radio iyo Daljir Media waa mar kale iyo awayo daljir shirkadda caalamiga ee Samtel waxa ay markasta ku haysaa adeegyo casri ah internet xawaare soo aad u sareeyo iyo hadal qiimo jaban adeega internetka garaac 102 kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay sida maalinle ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo 10 senti oo hel 2 GB oo internet ah kuna hadal 24 saac si bilaash ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah ku shubo $2 oo hel 6 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah telefoonkaaga ku shubo $5 oo hel 20 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah ku shubo $10 oo hel 30 GB kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah xirmadan maalinlaha oo dhan waxa ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah hagaag barnaamijka Samtel ayaa fududaysay hagaag aan ku bilaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dawladda Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya kula sugan dalkaasi Mareykanka ayaa ka warbixiyay kulamadii ugu dambeeyay oo madaxweynuhu la qaatay mas'uuliyiinta dalka Mareykanka siyo sidoo kale kulamadii uu la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed iyo hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka meelun una roogno ee caasimadii Mareykanka ee Washington DC wali gabagabaabay lama maalmood oo booqasho ah oo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu samay aragnay kulamo muhiim ah ee qaran dhiska Soomaaliya ka weerdhadi kala weerdhadi ee hay'adda kumad ee dawladda Mareykanka oo kumad ee wasaaradda difaaca Mareykanka saas oo kala kumad ee wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda maaliyadda Mareykanka iyo hay'ada kale oo kumad ee saas oo kala la taliyaha amniga qaranka oo dalka Mareykanka saas oo kala madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wali kulamo mar dhal ee la weeldhay hay'adaha baasada adduunyada ee ma aragnay World Bank iyo IMF oo isku la hadlay danaha Soomaaliya iyo macarna hay'adahaas ku dhahooyan oo dhamaantii guul hak dhamaadi saas oo kale madaxweynaha wali ma aragnay khudbad ku jeediyay macadka daraasadka caalamiga ah ee LRU CIS meelas oo isku khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalku isku ka warmaayo isku jeedi saas oo kale wali xalay hak gabagabaay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshooyinka gobolkan kanool ee Mareykanka Soomaalida oo isku la hadlay guud ahaan kurbi xaaladda dalka ku jirta gaar ahaanna intii kaalin mugle lan ku baahan yahay intii ku qayb qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragnay ku qayb qaadan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab madaxweynaha mid isla hadlay hay'ado ma aragnay Mareykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka walis fayl aan ka nuuxno xusaday intii ma aragnay Soomaaliya ku goonta intii la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab dawladda Mareykanka iyadoo ku socodayna saas oo kale iyona intii ma aragnay Soomaaliya isku kaalmaysada doona
een anti argixisada la dagaalama ee kulankaas oo lama maalmo dareeri oo ma aragne kulan guul ka dhamaaday hay iyo dawladda Soomaaliya wali kulanagada doonte guulo weyn ee insha Allah madaxweynaha iyo wafdigeen wali in gudbo doonana anti qayb qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay qaramada midoobay shirka oo shirkii 77 oo New York dhii doona insha Allah idan mahadsantid waagaag xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa kulan la qaatay golaha loo doortay degmooyinka Qardho, Eyl iyo Fayn kulankan ayaa ku saabsanaa doorka dawladaha hoose iyo golayaasha la doortay ee degmooyinka ay ku leeyihiin ilaalinta xuquuqda aadanaha wariye Xasan Baasha ayaa warbixintan garow ka soo jeedinaya shirkan uu soo qaban qaabiyay xafiiska difaaca xuquuqul insaanka Puntland ayaa looga hadlay doorka ay ku leeyihiin dawladaha hoose iyo golayaasha la doortay ee degmooyinku ilaalinta xuquuqul aadanaha kulanka waxaa ka qayb galay golayaasha deegaanka degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl kuwaas oo 25kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay lagu doortay qof iyo cod gudoomiyaha difaaca xuquuqul insaanka Puntland Saciid Muumin ayaa sharaxaya muhiimadda kulankan ay u soo qaban qaabiyeen maalintan marka waa maalin xafiiska xuquuqul insaanka iyo saraakiisha ka hawlgasha xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha dawladda Puntland si gaara ugu astaysan uguna tilmaaman beijka ka mida beijajka difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha sababtoo ah golaha deegaanka ee la doortay waa xubnaha ama mas-uuliyiinta ugu muhiimsan oo ah inay ilaaliyaan dhowraan difaacaan xuquuqda mundaanta leh ee dastuurka caddeeyey shariicada islaamka oo ay inoo ah beyska iyo nolosheenana ay diinteenu si fiican uga hadashay oo faahfaahisay arrintaas way arrinta mas-uuliyaddeeda koowaad ee ah in la ilaaliyo golaha deegaanku iyo arrimaha la yidhaaha dimuquraadiyadda ama doorashooyinka hal qof iyo hal cod muhiimadda loo socdo waa in la gaaro qofka kan dhashay iyo kan nolosha u baahan oo kaas ka jiray horey uga jiray iyo arrimaha ku xeeran nolosha deegaanka iyo ummaddaasba in la ilaaliyo dadkii la xisaabtami lahaa oo la rabay inay ilaaliyaan dhowraan hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta hoggaanka u haysa ay kula xisaabtamaan waa idinka maanta halkan fadhiya xildhibaan maxamed axmed cabdi xaraf oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay sidii ku soo bilaabatay in degmooyinka Puntland yeeshaan golo deegaan iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta xuquuqda dadweynaha labaan xaraf ahaan waxaan ka mid ahaa golayaashii deegaan ee u horreeyay in Puntland ay yeelato 2016 allah u naxariistay madaxweyne cabdi muuse iyo markaa golihii wasiirada joogay waxaan xusuustaa juhdigii xilligaas la geliyey inay Puntland yeelato golo deegaan waad ogtihiin magaalooyinka Puntland markii golayaasha deegaanka la dhisayay iyo u horreeyay wax la raal raaca ma lahayn reer walba wuxuu yidhi anigu intaasaan lahayn waxay noqotay conflict xoog leh waxaan xasuustaa alaa naxariistay madaxweyne cabdullaahi yuusuf oo markaa baydhabo joogay iyo prime ministerkiisii cali maxamed geedi baa ka soo qayb galay xafladdeeda waxaan ku tusaysaa miisaanka markaas ay joogtay inay Puntland yeelato oo ay u gudubto barwarta golo deegaan nomination bal inay yeelato maanta waxaa sharaf noo ah oo ay tilmaamaysaa halka Puntland ay joogto inay hor fadhiyaan golo deegaan oo dadweynuhu soo doorteen muddo dheer kadib gudoomiyaasha degmooyinka Eyl Qardho iyo Ufayn ayaa ka hadlay madasha iyagoo ka hadlay muhiimadda uu kulankan u leeyahay isla markaana ay waajib tahay dhowridda xuquuqda aadanaha aad baan ugu faraxsannahay saddexdan degmo iyo maayaradooda iyo xigeenadii iyo dhammaan golayaashii deegaanka ee saddexdaas degmo in maanta halkan kulankan ay ku qabtaan in xafiiska xuquuqul insaanka dowladda Puntland runtii farxad weyn bay noo tahay
sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno munaasabadan oo runtii aan u aragno inay tahay munaasabad qiimo weyn ugu fadhida guud ahaan Puntland iyo degmooyinka saddexda ah oo maanta munaasabadan ka soo qayb galay. Runtii annagu degmooyinkaas waxaan nahay degmooyinkii ku soo baxay doorashooyinkii ugu dambeeyay qof iyo cod. Runtii degmooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay isbeddel ay la yimaadaanin deegaanadii iyo bulshadii soo dooratay. Xafiiska xuquuqulisaanka ee heer Puntland waa xafiis runtii shaqooyin badan deegaanka u haya oo ballaaran. Waa macluumaad aynu rabnay muddada yareed aan joognay inay faa'iidaysano. Waa ugu mahadcelinaynaa guddoonka xafiiska sida quruxda badan oo uu mar walba u garab taagan yahay degmooyinka saddex degmo iyo inta kalto oo Puntland dhammaantood, si gaar ahna degmooyinka saddex degmo. Insha allahu waxyaalaha ugu horreeya aan qaban inaan rabno inaan qabanona waxyaalahana waan ku nimi goob ah, maadaama dadka shacabkaana soo doorteen hawo umushay iyo mid foolanaysa iyo mid xaamirana waqti dheer ay qoraxna u taagnaayeen. Waxyaalaha aan rabno marka koowaad inaan helano xuquuqda ka koowaad. Runtii aad buu muhiim u yahay kulankan looga hadlayo doorka xildhibaanada ama golayaasha deegaanka la soo doortay qof iyo cod ku yimi ay ku leeyihiin ilaalinta xuquuqul insaanka ama xuquuq aadanaha. Bini aadanka Ilaahay baa karaameeyey, diintaana qeexday xuquuqda ay leeyihiin dadka aadamaha ah iyo dadka islaamka ah, heer walba ama qof ku nooc kasta uu yahay, lab iyo dhintiga caruur iyo ciroolaba diintaa si fiican u qeexday. Sidoo kale dastuurka dowladda Puntland wuxuu qeexayaa xuquuqda asaasiga ah uu leeyahay muwaadinka Puntland iyo muwaadinka Soomaaliyeed. Innagoo qodobadaas ka duulayna, diintuna bees inoo tahay, waxaan u baahannahay inaynu dhowrno ilaalino xuquuqul insaanka. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe. Naasanid Xasan. Haatanna baran gaari xamuula oo waday reer Guuraan Naqdoona ayaa ku dhacay aaga Boosha Gabi oo 20 kilometir u jirta degmada Baran ee gobolka Sanaag. Shilkan ayaa geystay khasaare hantiyadeed, sidoo ku faafaynayo wariye Axmed Yuusuf Axmed oo Daljir uga soo warrama Baran. Waxaan ka soo rarray beerahan meel bariyaas u qarda la yiraahdo. Muddo dheer baanu soo wadnay, adoo xalay baa anagu geediyay halkaas. Aanu sidnay, aad iyo aad bay u waxyeelooyo. Dadkii dhaawacyo iska yaryar maahee, wax weyni ma ayan gaarin. Gaarigan oo siday reer Guuraa Hayaan ah ayaa abaarakoodii habeennimo ee xalay ku dhacay halkan oo aaga Boosha Gabi oo dhowr iyo 20 kilomitir u jirta degmada Baran ee gobolka Sanaag. Inkastoo ay badbaadeen 13 qof ee gaariga saarna, haddana waxaa jira khasaare hantiyeed oo soo gaaray xoolihii reerka iyo baabuurkii. Waxaana gelinkii hore ee saaka goobta soo gaaray gurmadkan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac bin Mactar iyo ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sanaag Siciid Faarax Ibraahim, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baran Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxa ayna mas-uuliyiintu rareen xoolihii iyo aqalkii reerka halka dadkii la geeyey magaalada Baran si ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaana ugu horreyntii dhacdadan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac bin Mactar. Baabuur ku dhacay saq dhexe abaarakowdii habeenimo oo siday xoolo dhan 300 iyo neefaf aari ah iyo 14 qof oo caruur iyo haween iyo maaragtay dadkii xoolaha iyo gaadiidka waday isugu qaybsan. Gaarigaasoo geystay dhaawac nafeed xoolihii saaraa ay ku dhan 120 neef, dadkuna dhaawacyo sahlan ay soo gaareen. Isagiina hadda weli meeshii yaalla, una baahan wiish awood badan, iyadoo meeshu tahay meel dalxada oo wiishash yaryari aanay ka saari karin. Dhacdadan iyada ay xalay kowdii bay dhacday, waxayna ka dhacday degmada Baran meel ku dhow
buuraya gaarigan iyo dadka wataa waxa ay ka soo geedi kaan soonaha qardho waxaana u socdeen naqada ay buuraydan sanaag runtii ilaahay ma hadii dadkuma dhiman laakiin dhaawac xoolaad iyo mid baabuur intaba waa inta aanu sheegnay 120 neef weeye dadkaas waa loo soo gurmaday dadkii maatada ahaa qaybtood waxaanu u qaadnay dhinaca magaalada si ay u helaan maaragtay adeegyada ay u baahan yihiin iyo haddii dhaawac jiraan maaragtay loogu qareemo waxaanu u gurmanay xoolihii wixii ka hadhay hadda waa annaga baabuurka saaray waxaan rabnaa inaan geyno maatada iyo gaadiidka xoolaha ay wataan wixii ka hadhay meel naqleh oo ay ku noolaadaan waxaan dowladda iyo rabnaa inaan la wadaagno iyo cid kasta oo maaragtay xaaladan halka ka dhacday oo dhibtaa u damqanaysa in loo gurmado reerka dhibaatada soo gaadhay oo hantigii ay wateen oo wakhti badan ku soo tabcayeen oo kharashka iyo raashinka iyo maaragtay ay u galeen ay siinayeen maaragtay sida dadka wax u siinayeen maanta markii uu naqa yimi shilkaas ku baaba'ay waxaan codsanaynaa dowladda guddida abaaraha iyo cid kasta oo maaragtay dareemaysa dhibta halkaa ka dhacday in loo soo gurmado maatada waxaan rabnaa gaarigaana sidii wiish magaalada ku filanay ma yaalle inaanu wiish kale uga dalabno magaalada boosaaso insha allah waxaan rabnaa oo kale haddii ilaahay dadka raxmad u shubay oo sanaag ilaahay ku shubay in dadka la soo dhoweeyo gacmaha la qabto si fiican dadka loo soo dhoweeyo ilaahay raxmadda waa shubayaa lagu shukriyo dadka la soo dhoweeyo halkan waxaan u joognaa gurmadaan ugu nimi gaari ku dhacay abaara 1 habeennimo ee xalay magaalada baran meel ku dhow sidaas la sheegay gaarigaa waxaa ku dhintay 120 neef oo cari ah ma jiraan maxay ahayd khasaare kale oo maxay ahayd dadka gaarigaa saarnaa soo gaaray waxaan rabaa halkan inaan laba fariimood gudbiyo tan koowaad aan uga mahadceliyo ciidanka booliiska saaka xilligii aan nimi ilaa hadeer maxay ahayd gurmadka ku jira oo raraaya oo alaabtii furfuraayay tan labaad oo kalena waxaan rabaa inaan bulshada gobolka sanaag iyo degmada baranba ku noolba inaan fariin ah gaarsiiyo ha la soo dhoweeyo bulshadooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhammaan gobollada soomaaliyeed sida la ogsoon yahay gobolka sanaag weliba degmada baran meelaha ku dhow iyo intaa maxay ahayd eeriyadeedaaba waxaa ka da-ay roobka deerta allah baa mahadle waxaan rabnaa laakiin bulshada imaanaysa guud ahaanba gobolka sanaagba in la soo dhoweeyo ciidanka booliiska oo maxay ahayd shaqada maanta maxay heeganka badan ku jiray maanta na dadaalayay waan mahadcelinayaa haddana waxaan galaynaa qaybtii labaad oo ahayd inaanu dejinno meeshii ay u socdeen oo geediga u ahaa inaan gaarsiino oo aan gaariga kale aanu xoolaha iyo maatada aan ku wareejino kadibna aanu maxay ahayd gaarigan toosintiisii oo u baahan maxay ahayd howl badan maadaama ay tahay meesha meel dalcada oo ay u baahan tahay in wiish awood badan lagu toosiyo inaanu galno anigu waxaan ahay ninkii gaarii waday iyo reerahan ay wax ku yeelloobeen meeshan ku wax yeelloobay waxaan ka soo rarray reerahan meel barigaasoo qarre la yidhaahdo gobolka kakaar aa u taqaaniin muddo dheer baanu soo wadnay adoo xalay baa annagoo geedii halkaas hawshaasaan nagula kadooshay meeshan annagoo marayna gaarigii waa u dhacay xoolihiina aanu sidnay aad iyo aad bay ugu waxyeeloobeen dadkii dhaawacyo iska yaryar maahe wax weyni ma ayan gaarin laakiin xoolihii halkaasay ku dubeen gaarigii aanu wadanayna waa kaa lugaha cirka u taagaya aanala ku gurmaday hadday tahay guddoomiye hadday tahay taliya qaybkii ciidamada odayaa dhaqameedada reer barameed aad bay u mahadsanyihiin ilaa iyo saaka haddii waagu baryeyna gacantaanala ku hayay haddeerna weli hawsha waa ay sii socotaa oo gaarigii baa meesha yaalla intaa ka gadaal mas-uuliyiinta oo garowsan soo dhoweynta dadka reer guuraaga ee ka soo hayaamay gobollada fogfog ee dalka ayaa u sahantagay goobtii ay ku furi lahaayeen reerka kadibna dibudejin u sameeyey waxaana muddooyinkii u dambeeyey isu soo tarayay reer guuraaga u soo hayaamaya
buuraleyda miyiga ee degmada baran ee gobolka sanaag oo raxmaadkii ee bay ka curteen axmed yuusuf axmed axmed bishaw wararka warbaahinta derjir baran. xagaag barnaamijku waa caawiya daljir dhegaystayaal. madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa maanta daahfuray kana daahfuray xarunta madaxtooyada ee magaalada dhuusamare shirweynaha dib u heshiisiinta oo lagu dhammaynayo khilaafaadkii iyo gacanka hadalkii soo la laabtay ee ka dhex jiray beelaha galmudug. madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad ku saabsan nabadda iyo heshiisyada beelaha galmudug. wasaaradda arrimaha gudaha wasiirku hogaaminayo oo xafladdan qiimaha badan dib u heshiisiinta guud ahaan reer galmudug gaar ahaan beelah gaar ah oo horay ay hawshooda u soo agaasimeen hadda ay bilow tahay aad baan ugu ammaanayaa uguna mahadcelinayaa. waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa salaadiinta odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha ah ee gogosha loo dhigay ee ka soo qayb galay munaasabadan ee soo aqbalay fadhigan ee intii u hadashana runtii ay gudbiyeen fariin aad iyo aad u qiimo badan. taan idinkana waa idin mahadcelinay. waxaan mas-uuliyiintii dhammaan kasoo qabanqaabada kasoo qayb gashay ama kasoo qayb qaatana dhammaantiin waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin heer kasta uu yahay iyo xitaa kasoo qaybgelinta munaasabada iyo dhiiragelinta ayaan runtii wax weyn ah taana waan kaga mahadcelinayna waxaan leenahay adinkana maslaxada iyo nabaddoonita iyo kasoo qayb qaadashada iyo waqtiga aada soo siiseen allah idinka abaalmariyo waana ku mahadsan tihiin. intaas kadib mudan yaal iyo marweyn gogoshaan dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha guduhu ay soo diyaarisay ama soo qabanqaabisay waxay ahayd gogol horay loogu talagalay ama loo qorsheeyey oo weliba loo asteeyey goobo gaar ah oo mushkiladaha soo jiitamay waqti dheer soo socday oo aanooyin qabiil oo hari waayey salka ku hayay inay ku dhammaadaan loogu talagalay. gogoshaanna waxay u tahay iyadiibay daafurna u tahay hordhacna u tahay dii la yidhaahdo. gogoshaas waxaa loo asteeyey laba magaalo oo aan rajaynayo inay dhaqso gogoshii tan ay markaa la daafurkeeda maanta kadib inay labadiiba dhaqaaqaan oo ay wasaaradda arrimaha guduhu hogaamiso oo daahidii badan oo gashay maantan aysan dah dambe u noqon labadaas magaalo oo kale ah magaalada Galinsoor iyo magaalada Balanbal. ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa maanta inay gogoshaani noqoto midii maadaama ay daafurkii tahay midii dardar geli laheyd gogoshii madashaas labadaa goobood ku madlaneed midii dardar geli laheyd inay noqoto. waxaan rajaynaynaa beelaha walaalaha ah sida la sheegay muddo ku dhow nus qarni dhibaato joogta ahay kasoo dhex socotay inay maantay dadka ilaahay ku simay amrigoodii oo labadaa beelood kasoo jeeda inay maanta salka u dhigaan nabad aan dhibaato dambe kasoo noqon. mudanayaal iyo marwooy waxaan rabnaa inaad heshiisaan dhibaatadii dhacdana dhammaysaan nabadoonnada iyo salaadiintuna arrinta maanta ay ku calaamabaan. sida hadda nin iga horreeyo hadla uu sheegay dad badan oo shirar nabadeed hadda ka hor kasoo qayb galay wuxuu yidhi in badani kama noola maanta sidaasaa loo tegayaa oo aan loo noolaanayn ee wax wanaagsan oo berri saadkaaga ka mid a maanta ka tag. magaca nabadoonnimada nabadoon reerkiisa soo nabadoon ma laha aawa nabadoonnimadii magacii nabadoonnimada aawa nabadoonnimadii ha soo baxdoo ka soo baxo
إلهينا وادين كل حساب تمايا تدكيننا وادين كل حساب تمايا مالين تقدمتنا واحد نبكي صوت لسي يوحد وناك صوت لسي لما ذي كي أتكلم فكاريا مركان نبضون نمدي ما أنتي مالين لو جب هيب ذي هي ما أي شفته ما عن نبضون ما الصمام إلا بحري وحلك كريه أسكن نقضي ما عصيدي نحر كيسها صباح runti sheekha qirlaasiyo shaqdooli ba aad iyo aad u nuxnuxsaday fadliga ay leedahay iyo illa inta ay gaarsiisan tahay in nabada loo saciyo in nabada loo dadaalo iyo dhibaatada ay leedahay in laga qayb qaato xumaan sheekha sheegay way nagu filanta waxaan rabnaa walaalayaal hadda waxa soo kordhay sidii qabaailku ay dhibkaas ugu qabi jireen waxa ku soo korortay argagixisadu hadda waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan si ay u fushadaan danahooda guracan iyo dhagartooda qotada dheer waxay ka shaqeeyaan inay beelaha isku diraan way isku hubeeyaan xartaas isugu dhiibaan dad fidna wadayaal hay soo dhex maraan waxay leeyihiin meel heblo god ka qod waxay leeyihiin meel heblo dhis maayo waxay og yihiin bulshadu meesha ay ka jirantahay og yihiin maxay ka jirantahay qabyaaladda iyo dhulka riixashada iyo waxa qiyaaliga ah iyo waxaas beenta ah dadku ku mashquulsan yihiin bay og yihiin meesha ay dadku la yihiin bay ka abaarayaan waxay leeyihiin god qod waxay leeyihiin reebal iska dhiciya waxay leeyihiin saastan qaada waa shaqo ay muddo dambuduunkan dambe ku hawlanayeen waxaan rabnaa waxay rabaan in dadku ayagu jeesan ee dadku ayagu isku jeestaan oo dhexdooda isku dhibaatooda hadda waxaan rabnaa inaad heshiisaan oo dhexdiina heshiisaan cadowga argagixisada arxan laawayaashaana aada u heshiisaan haddii laa yidhaahdo dadka ay dhex marayaanna aada si gaara isaga ilaalisaan soona sheegtaan si loo qabto nabadoonnaa ku jira kuwa waxaa ku jira ganacsato ah oo bac ganacsato leh kuwa waxaa ku jira mooryaan ah oo waxaas hubaysan ah oo qof inay dilaan iyo loo adeegsanayo hadda wixii dadka dhex ooli jiray waxaa ku soo korortay dhagarta argagixisada taasna aan ilgaara ku hayno una foojignaano maanta kadibna yaysan naga faa'idaysan gogoshaan waxyaabaha loo dadajiyey waxaa ka mid ah dagaalka lagula jiray argagixisada waxaan ogaanay inay dhanka kale uga jiraan inay xagaldaaciyaan oo ay beelaha isku dhibaatayaan dib u heshiisiinta iyo nabadayntana waa u guntanaynaa waa wada gacanaan ku wadaynaa gacanna argagixisadan kula diraynaa waxaan rabnaa beelaha oo dhan haddii ilaah yidhaahdo inay u guntadaan sida haddaba laysu xilqaamay oo loogu istaagay oo markay dhibaatadoodii ay soo gaartay meel qof waliba uu ka hoyo waayo oo ka harto waayo sida loogu qalab qaatay inaan maanta waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo reer galmudug meesha ugu dambaysa dadka degan iyo kuwa cadowga meelaha ay joogaan hadda kaabka ku haya inay si siman dagaalkaas uga qayb qaataan dhagartooda iyo dhibaatadooda inaan uga fogaano ayaan doonaynaa haddii allah awoodin ogolaado walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin mar kale waxaan leenahay inta dhammaysaan dhibaatada hadda labadaa reer ee hadda laga hadlay la dhammeeyo midda kalena si deg deg aha loogu gudbo si deg deg aha looga shaqeeyo wasaaradda arrimaha gudahana waxaan leenahay gogoshii labada goobood dhaqso ha loo dhigo iyadoo weliba waxaan taa samaynaynaa dalku dagaal ku jiro oo dagaalkaas aan ka soo sheegnay aan ku jirno baan u xagagelinaynaa oo gogoshiina dhigaynaa dagaalkiina aan gelaynaa wasiirkana waxaan leeyahay wasaaradda dadajiya goglihii oo mid walba meesheedii iyo goobteedii loo asteeyey dhiga haddii laa yidhaahdo
ugu dambeyn dardaarankay waxaan ku soo darmaya walaalayaal dambi hal qof galay dad badan oo waxba galabsan ayaan loo halaagay hal qof ayaa oo dambiile ah ayaa dambi galay oo laba un mid ah waxa waxba kala ogeyn oo baadiyaha jooga oo abaadaha iyo waxaas mushkiladaha ku garaadsaday ku dhashay wax kale oo nolol ah iyo wax kale oo wanaaga aan garanayn inuu qof walaalkiisa dilaa aysan waxba la dhammayn iyo kuwo sidaan sheegnay la isticmaalayo oo la adeegsanayo saas darteed qofkii hal qofa oo isagu dembi ku eg yahay adigu xigto darteed iyo qabiil dartiis iyo waxaan macno lahayn hawfula safane qofkii dhib geysta dhib waa la geysanaya wuu dhacaya laakiin adinkii maxaa ladhin karabaa oo inaad ka heshiisaan qofkii dembi gala in loo soo bandhigo loo soo gudbiyo sharciga loo soo loo daayo laakiin dowladdu markii inta laysku qof la dilo laysku duufo laba reer diriraan sosortaan dee dowladdu ma boqolaal qof ay soo xiraysaa maxay samaynaysaa dowladdu boqolaal qof ma soo xiraysee waxaa la soo qabanayaa waa qofkii oo saad maanta uga heshiiseen isagoo dembiile ah kergiisa ee la dabagalo marka waxaa laga heshiinayaa wixii hore u dhacay waxaa dambana inaan farda lagu doonayn inaan qabiil u safanayn ayaa laga heshiinayaa markii laga heshiiyo dowladdu iyadaa soo qabanaysa dembiilaha iyada dowladdaa ku filan marka dembi qof galay dad walaalo ah oo muslimiin ah oon waxay kala qabaan la arag yaysan isugu dhiman taa ka heshiiya xagaag gudoomiyaha degmada xarfo oo waraysi gaara siinayay raadio deljir ayaa wuxuu ka hadlay ciidamo dhowaan qabsaday kontaroolka degmadaasi laga galo iyadoo muddo dhowr maalmood ah gawaari kala duwan oo u kala gooshay gobollada dalka ay halkaasi ku xayirnaayeen gudoomiyaha ayaa ka waramay sababta ciidamadaasi ku kalifteen halkaasi qabsadaan iyo arrimo kale xaawo axmed maxamed ayuu u waramay ummadihii hore oo la halaagay sida qoomuludka oo kale qoomulud ilaahay wuxuu ku yadeeyey ragga inay u tagaan wadooyinka inay gooyaan magacay cabdulqaadir cumar gudoomiyaha degmada xarfo ee gobolka ka mid ah waa salaam iyo dhammaan kaadiyo daljir iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ummadda reer puntland ee dhegeysanaysa oo reer miyiga iyo magaalada inta waxyeelay ama sixir bararka intii way jiraan oo hadda waxay la mid tahay dalka waxaa ka jira meelo naga badan way jiraan hadda wama liidano laakiin ilaahay subxaana watacaala aan baryana dhammaanteen inaa ilaahay naga saaro marka walaal degmadu waa nabad dhibaataa kama jiraan shuraahooyinka dhacdhaca oo hadda dhulalka iyo ku saabsan badanaa kama dhacaan haddii hadda ay dhacaan ama khilaafaadna waa la xaliyaa dhirta iyo xaaladaha reer miyiga anaba miyiga waan marnay oo tuulooyinka fogfogara degmadu waa degmo reer miyi u badan yahay oo soomaheedoo dhan hareeraheedoo dhan waa meelaha miyigu ay degaan dhankaan hadda niwaal baa naga socota meel niwaal bay xuduud kula leedahay oo degmada bartinle dunjiriin bay kala leedahay xuduud gaalkaayo degmada gaalkaayo bursaarax iyo dhankaan iyo deegaanka soomaaliya intaba xuduud baan la leenahay marka dhul ballaaran oo hawda xoolo daaqsimeena dhulkaasoo dhan waxaan u samaynay ama dadku ay samaysteen ba shuruuc ah dhirta in la ilaaliyo annaguna in badan hadda idaacadaha waad ka aragtay aan ka wacyigelina meel kastaan tagno oo miya aan ka wacyigelinaa dhirta iyo duurjoogta intaba in la ilaaliyo maadaama dadku reer miya ay yihiin waxay ku nool yihiin xooladuna ay yihiin dhirtaas khilaafaadka magaalooyinka yaryar oo la aasaaso way jiraan meelo hadda ka hor xoogaa shaqaaqooyin iyo ka dhaceen laakiin waa la joojiyey oo waa joojinay sidii dowladda puntland ba madaxweyneheedu ugu dhawaaqay maaragtay deegaameynta cusub in la joojiyo hadda khilaafaadka ugu badan ee dalka ka jira kolay saan ognahay waa waxa uu ku saabsan yahay dhulka la dhisanayo oo baraaga laga qodanayo ama magaalooyinka yaryaroo hadda lasii badinayo marka intaba waan ka dardaarannaa ama dadka waa igeli baan ka siinaa wax dhibaata arag ma jiran arrintaanta dee si loo sheegayo badanaa ama jirin idaacadaha iyo dadka hadda wararka faafiya badanaa wixii hal aan labay ka dhigaan wixii labaana waa casuurayan toban ka dhigaan marka
wadadu way jirtaa horta wadaduna wax yar xayirnayd nimanka dhaatay maantay shareen laakiin arrin waxay ahayd isla markiiba ama saacadihii ku xigay baa la fudaamiyey wadanku hadda waa nabad meel xiran hadda ma jirto wadanka isku socodku waa caadi wax dhibaataa kama jiraan sababta maxay ahayd marka ciidamadaasay meesha u yimaadeen maadaama ninka wareega walaa walaalle wax sabab oo hadda la oran karo sababta noocaasa baa jirtay oo hadda khalifi karta in dadku ama dadda wada la xirto oo dadka marayaan ay yihiin dad abaareysan ama loosay ama baabuur iska rafaadsan oo wada dheer oo taraaga oo jajaban badanaa soo martay hadda la oran karo waxaasaa loo xirto sabab waxaasa waad ma jirtaba yaraatee wasa mas-uuliyad darro iyo burcadnimada waddanka ka jirta qeyb ka mida oo la jirayo waayahay burcadnimada waddanka ka jirha maxay tahay oo marka la jirayo puntland ka jirha manaha waxaan ka wadaa dadku bilaadan baa leeyahay meel kasta dhib baa ka dhacay hadda puntland waa nabad laakiin daafaheeda waxaa ka jira dhibaatooyin badan waxa jira dagaalaa ka socda waxaas waxa weeye dadku markii aqlabadu saliimka yahay nimcada haystaan iyo barwaaqada iyo amniga waa ku hamdiyaan waxay ka maqan haddii wax ka maqan yihiin hadee wadada waxaa jirta qof kasta wax ka maqan yihiin dadka meesha meesha qabsaday ama dadka meesha yimi aad sheegaysa inay saacadaha joogeen maaha reer puntland miya maya tusaale ahaan baan usoo qaatay waa reer puntland hadda puntland loogama imaan meel ka banaanka ah laakiin tusaale ahaan waxaan usoo qaatay dadku haddii aysan dad mas-uuliyiin ahayn badana waxaa dhici karta in hareeriisa waxa ka dhacaya inuu soo guuriya suuraa marawaayahay gudoomiye waxaa sheegtay inay sabab la-aan ay dadkaasi arrintaasi u dhacday marka ma jiraan wax sabab la-aan isaga dhacaya mid kale idinkoo maamulkiiyo meesha jooga haddaydan ogeyn ciidamadaasi sababta ku kaliftay ama waxyaabaha ay tabanayaan inay halkaa yimaadaan sideebaad marka idinkuna aad arrintii ku xaliseen ama berri aad uga tigtoonaan kartaan inayna waxani soo noqon maadaymin haddaba ogaan karin sababta jidha maanaan ogaan waayin sababta jirta maanaan ogaan waayin laakiin wax sababeen isjiri maa kuu sheega macnaha waxaan kuu sheegay wax sababa oo qof caqli leh u sameeyo inuu fal noocaasa geysto oo hadda aan ognahay iyo midaanaan ogeyn midna ma jirto way dhacdaa sabab la-aan wax loo geysto oo dulmi baa iska dhaca bilaadanku waa qaalin meelu kasta u joogaba waana dhaca haddana waxaad arkaysaa intaas oo arrimood oo dhacayo bilaad sabab u dhacayo marka shay kasta oo dhaca maaha inuu sabab leeyahay sababtu qof wax waa sheegan karaa oo sa wax waa ku andacoon karaa laakiin sabab ama noqoto wax kasta wixii ama noqoto qofku wuxuu sheegta sabab ama noqoto sabab wuxuu yar tabanaya inuu ku sameeyo wax kabaa'ir ah annagu wadooyinka in la goosto waxaan ka aaminsanaa sharciga islaamka inay tahay kiriya min alkabaa'ir waa dembiyada waaweyn dembi ka mida weeye oo dadka wadada waa ficil laga soo guuriyey ummadihii hore oo la haraagay sida qoomuluudkaoo kale qoomuluud ilaahay wuxuu ku hedeeyey ragga inay u tagaan wadooyinka inay gooyaan meelaha meelaha laysugu yimaado inay ka sameeyaan ficilo xunxun oo munkaraada tabashooyinka yararka aad sheegaysid marka maxay ahaayeen sabab maba ogiba sabab wada loo xirtay bataatanba yani waxa weeye wax hadda yar iyo wax weyn mina ma ogi laakiin waa suurada qofka bini-aadamka kule wuxuunbu ku andacoonaya soo ma maxaa ku xaliseen marka wax la xaliyey hadda waxa lagu xaliyey waxaan sabab lahay wixii lagu xalin jiraa lagu xaliyey maxaa damaanada u haysaan maadaama markii horeba ay sabab la-aan u dhacday berribas oo lagama yaabo inay sabab la-aantii u dhacdo berrinta waxa imaanayaan wax shaqaa ku leenaa lama arko bilaadanku dee berri waxa imaanaya oo wax qeyb oo ilaahay ogyahay laakiin ma marka sabaa taxadarayna maamul ahaan iyo ciidan ahaanba inaan u taxadarno nagu dalkeenu waa nabad wax dhibaataa kaba jiraan saa daraaddeed waa suura in iyadoo belfo laga imaano wax dhacaan oo wax iska fudud oo maxanaha meeraxo laga filayn halka waa ka waya gelinaya dadka ciidamada ah oo dalka iyagoo ciidanka u ah iyo dadka mas-uuliyiinta oo dhici karta dadkaas inay ka dambeeyaan falalka noocaas sameynaya ama idaacadaha ka hadla oo ku baaqaa in maaragtay dee nabaddarro jirto ama waxyaalaha khaldan oo bulshada ku wacyo dadku waa iska maangaar waxaa suura hal qof oo hadlay oo ka hadlay inuu bulsho badan kiciyo oo si khaldan u kiciyo marka waa ka wacyigelinaynaa qofkii dhibaato qaba oo wax tabanaya wuu imaan karaa maxkamadu wuu imaan karaa mas-uuliyiintu wuu imaan karaa awadda degmaan joogaa cid kasta oo dhibaato tabanaysa hadday inta ii timaado tiraada waxaas na haysta oo dhibaatadaas caqabad naga haysata ama dowladda ha noqoto ama shacbe waxaan u taagannahay inaan xalino oo ilaa iyo heer madaxweyne aan xalino wayna jireen kuwo badan oo saas oo kale ku xalinay dad cabanayay ama cabashadoodii la waayey ama cabashadoodii la helada waxay rabtabanayaan waa la siiyey laakiin in inta laysku soo duulahay midnimo la isqabsa
kimayno cabashana waa kimayno qabashana waa kimayno waxaan arkaynaa fal buraadnimo ah oo ugu dhaqaaqay baaraka waxay gelayna cidda kasoo ku hadlan iyo meel kasay joogaan. xagaag haatanna burtile waxaa maanta xariga laga jaray Shafi Clinic Center and Supermarket oo ah xarun ganacsi oo markaasi isugu jirta qaybo kala duwan, waxaana xariga ka jaray mas-uuliyiin kala duwan sidoo ku faahfaahinayo Axmed Cabdi Axmed Deeq. munaasabadan ayaa ahayd mid xariga looga jaray xarunta caafimaadka ee Shafi Clinic and Supermarket oo xarun ballaaran oo isugu jirta dhowr qaybood sida qaybta caafimaadka oo aad ka helisid adeega caafimaad oo dhammaystiran iyo qaybta supermarketka oo aad ka helisid macmacaanka qaybihiisa kala duwan iyo shoppingka. waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xarigjarka maamulka degmada Nabadoono dhaqaatiir iyo mas-uuliyiin kale. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha xarunta Dr. Cabdullaahi Jaamac Dheere, waxauna sharaxay xarunta iyo adeegyada laga helayo. sidoo kalena waxa uu sheegay in maalin kastoo Khamiis ay xarunta ka helayaan fursad bilaasha dadka danyarta ee ku nool kabamka barakacayaasha. Saad ogsoon tihiin waxa weeye isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay waxa weeye waa qaybo badan buu ka kooban yahay, sida qaybta mataqaana xanlayahay dhakhtarka oo qaybta consultationka shaybaarkii qolkii xanlayahay inpatientki iyo outpatientki pharmacyga iyo qaybo kale oo ayagana ku dhex jira oo qaybaha hore ah oo supermarketka ah oo iyadana ugu talagalnay xaqiiq ahaan oo inay ka helaan maadaama dhakhtarka hadda noo yimid khayr baan la haseeya nala jooga oo ka dadaalay xaruntan uu yahay dhallaanka uu yahay iyo mataqaana xanlaya haweenka uu yahay in aan supermarketka xoog ku soo saarno waxyaalo badan oo ay u baahan yihiin dadka iyaga ah sida caanayaashii qaybii malnutritionka oo xaqiiqad ilmaha nafaqadooda kor u soo qaadaya iyo hooyada uurka leh iyo hooyada dhashaba iyo wax kaloo runtii xaqiiq ahaan bulshada anfacaya. sidaas ayaan xaqiiq ahaan aan fagarkaas ku dhaliyay Khamiis kasta inaan meeshaan ay ka heli doonaan xarumaha qaxootiyada iyo qayb kale oo kamid ah tuweynta iyagana aan u sheegnay rag ayaga kamid aan u sheegnay inay computer free ah ka heli doonaan iyo computer baaris free ah lambar free ah inay ka heli doonaan wixii macnaha kasoo baxay inshaallah lambarada hoosteeda inshaallah dhakhtarka ay saawdir. waxaasna goobta ka hadlay dhakhtarka ka hawlgalaya xarunta. waxaanan doonayaa inshaallah bal inaan contributionkayga iyo wixii khibradayda iyo waayo aragnimada intaan soo joogay inaan iyada reer Burtina wax ku daro. gobollada waqooyiga ama Soomaaliya markaan joogay meelaan ka shaqeynayna waxaa ka mid ah Hargeysa Group Hospital ama National Hospital Soomaaliya iyo isbitaalo private sida Dr. Mahdi Hospital isla oo dhakhtar ka mid ah kuwa private-ka ah. runtii waa markii ugu horeysay in halkan imaado laakiin background-kaygii waa yahay inaan dhul marin dhaayala. waxaan ka aaminsanaa iyo saan ku arkay maasha Allah waa si wanaagsan waa la soo dhaweeyay insha Allah bulshada reer Burtina waxaan sheegaynaa insha Allah inaan adeeg caafimaad haday tahay emergency oo wax degdeg ah oo ay wax degdeg marnayso waqti ma laha in taami qof ku dhici kara iyo wixii kale u baahan talo labadaba inay diyaar ugu yihiin insha Allah. nabadoonadii mas-uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhammaanta soo dhaweeyay xarunta. aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Allaah barakeeyo, Ilaahay ka dhigo mid anfacda dalka iyo dadka labadaba. runtii sida aynu horeyba ugu ballanaadeen inay bulshada reer Burtile iyo akhyaarta kale ay noo imaanaysaa in maareegti magaalada Burtile qofalba dadku ku soo kordhin kale oo ku soo kordhiyo. sidaas baa waxay saabtay inuu Dr. Cabdullaahi oo ah nin reer Burtile ah odayaasha Burtile kamida dhakhaatiirta kamida ganacsatada kamida culimaadinka kamida inuu fikradan halkan maanta kaga furay xaruntaan cusub inuu ku abaabulo aad buu mahadsan yahay. inaga reer Burtilana waxa layna ka rabaa inaynu ka faa'iideysano. aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa insha Allahu Ta'ala. waxaana rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala inuu noqdo meel fuusta oo liibanta maadaama sadaqadii la faafiyay meeshii laga sheegay insha Allahu Ta'ala taxadarkeedana waa rabtaayo. bini'aadamku waa mukaarar badan yihiin inay dadaal badan ka sameeyaan taasna si dad u baahnaa oo masaakiina aan looga saarin booskii oo ay soo gelin dad kale oo ka bixi kara taa waan ku boorinayaa insha Allahu Ta'ala. dhakhaatiirta Galaal iyo Dr. Cabdi Idris aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan runtii qiimaha badan leh oo ay ugu ka hayaan dadaalka magaaladeena. sida noloo sheegay hooyada iyo dhallaanka oo ah meelaha ugu daran
oo dadku aad iyo aad ay ugu baahan yihiin. Meelaha jirrada ku badan tahay waa dhallaanka yararka, hooyada uur kale, nafaqo darrada, arrimahaas oo dhan isbitaalkan oo ka shaqeyn doona aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Dhakhtarkana waa ku faraxsannahay aqoontiisa iyo maaragtay waxyaalaha uu ummadda u qabanayo. waxaanan leenahay dadka ka soo shaqeeya arrintan oo kale aad iyo aad baa u mahadsantihiin. waxa lagu tartamana waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid ah in caafimaadka lagu tartamo. hospitaalkan Shafi Medical Center oo galabta halkan lagu daafurayo, runtii aad baan u soo dhoweyneynaa. haddaan nahay reer Burtinle, wax kasta oo horumar ah oo degmada ku soo kordhaya, hadday noqon lahayd caafimaad iyo hadday noqon lahayd wax kasta oo ay degmada u baahan tahay waa soo dhoweyneynaa. gaar ahaan bimunaasaba waxaan si gaara u soo dhoweyneynaa Shafi Medical Center oo runtii qabanaya adeegyo aasaasi ah oo muhiim ah oo Burtinle u baahan tahay. dhakhtarka si gaara u soo dhoweyneynaa magaalada ku cusub Cabdullaahi, waa in waqti soo shaqeynaya waxaan maanaya soo dhoweyna asagoo ma baahnaa. dhakhtarka waxaan leenahay magaaladaadii imow aqoonta aada wadid waa looga baahan yahay halkan. waa kaaga soo horeyna waa joognay, laakiin garab baan u baahannahay. sida uu Cabdullaahi sheegay, dadka reer Burtinle waxa dabeecad u ah qofkii wax gaaraan haba yaraadeen in gaari lagula cararo. dadka qaybna gacantan ku haynaa waa joogaan, qaybna weli gaari bay saaran yihiin. qaybtaada kala har. ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray xogyaha dowladda hoose degmada Burtinle Faare Maxamed Eegal. runtii sida halkan laga sheegay, xaruntani waa xarun caafimaad oo cusub oo degmada laga furay, meel center oo magaalada dhexdeedii laga furay. waxa weeyaan isugu jirta qaymo muhiim oo inpatient iyo outpatient qaybo hadda laga xusay, pharmacy iyo qaybta laboratory-ga iyo supermarket qaybo fiican bay isugu jirtaa. Cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay dadaalkaasi in badan ayuu soo waday runtii. wuxuu kaloo keenay sidoo kale dhakhaatiir, dhakhtarkan halkan waxa la keenay meel kan ka soo shaqeeyay, haddana Burtinle ka shaqo bilaabaya. adeega caafimaadku waa adeeg baahidiisu ay ballaaran tahay, oo waxa weeye si kastoo loo furo isbitaal mar walba loo baahan yahay weeye. dhakhaatiirteen halkan fadhiya oo Idris Barkhad ka mid yahay, Cabdishakuur, Cabdinuur Galaal ka mid yahay, dhakhtarka kale Adam Yiimid Cabdullaahi, dhammaantood waa dhakhaatiir hore u soo shaqeeyay, lafdhabarna waa degmada. Axmed Cabdi Axmed Xamdi Qurbaanta. haatanna Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimid qiimaha mooska lagu kala iibsado, iyadoo Muqdisho guud ahaan badalka laga dareemayo sarakac ku yimid qiimaha mooska. wariye waa Bari ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Muqdisho. sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado suuqyada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, mooska oo gaaray meeshii ugu sareysay isla markaana markii hore dadku ay ku iibsan jireen muuska 2,000 balse hadda uu gaaray 6,000 shilinka Soomaaliga. haddaba siduu u saameeyay shacabka ku nool caasimada sarakaca ku imaaday muuska? Xaliime Maxamed oo maqaayadda ugu furan tahay isgooska Zoobe ee Muqdisho oo la hadashay Daljir ayaa sharaxaysa waxa sababay in sarakaca uu ku yimaado muuska iyo qiimihii hore ay gedi jireen iyo qiimaha xilligan ku siiyaday farqiga u dhexeeya. mooska aad buu qaali garoobay, muqaaxiley baanu nahay annaga. muqaaxida awal markuu qofku raashinka dalbado mooska free baa lagu siin jiray. mooska halkii xabo asaa 25 senti maraya, qofka half price ka gadanayana 25 senti moosa ayaa ku raaciyay, ma dhihi kartid. mooskiina 25 senti maraya, marka waxaan ku qasbanaana inaan mooskii hadda aan gooni lacag gooni oo soo bixina anaga ba khasaare. qofka raashinka gadaaya isaga khasaare qaba, sababtoo ah fast barista laga gatay oo $1 aduguna waxaad soo gatay 25 senti hal moosa. marka markii aad isku dartid qofka bariskii ama baastaha noqotay hal moosa u raaciso, mooska dee lacag laan bool hore ahaan jiray sidii caadiga ah. hadda mooska irkaas mar ayaa u qaaliyoobay. Seenab oo ka mid ah ganacsatada muuska iibisa oo dhankeeda Daljir la hadashay ayaa sharaxaysa waxa xilligan ku soo beegay in muuska uu qaaliyoobo. waxa weeye mooska waxa qaaliyeeyay oo qaali ka dhigay, waxa qaali ka dhigay mooska beeraha uusan ka jirin hooblaan dawola-aan iyo macnaha abaaro isbiirsaday badeecada waxaana qaali ka dhigay mooska keliya maana badeecada dhan aana qaaliyaba keligiis ma aha. waa dareemi kartaayo shay markuu qaaliyoobo faa'iidadiisu waxay noqonaysaa aadi naaqsu noqonaysaa faaiido laga meela sheego markuu raqiis yahay ayaa faa'iido laga helaa,
وشيء مكوشين جرسيت بقولك سو قادي شين سومنا تونغ عقد دكولين شمال أما لا بكون عقد مكوشين عقد ده فإذا موجود لا شيء سد مكوش قادي ومطاس صارته وانت عادكن تقرطان كوش طي أما قف معامل ودي بس ودريم كرت عمرك واحد أوكي نكر أما نسخة داني سد أكون قادي أفكون هذا نوع حساب يعني أسينا دخلت كبير أسينا أفكون شنو حسابنا كونك شنو حصلنا مكاني كرتون ك حماليك أنيك ينك سو قادي ومط qaar kamida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay sida uu u saameeyay qiimo kororka ku yimid muuska horta walaalow muuska yani waxa qaliyay oo hadda loo qodarto dhamaa la qabto xogaa wabiga ayaa biyala oo maanta yani abaaray sanadahan iska heeday xagga roobkana waa liitay xagga biyahana yani wabiguna xogaa waa biyakeenkiisa oo iska yaray sabab moosgan oo qaliyay iyo qudarto dhan maqaalaysa taasa kamida sabta labaad oo mooska canshuurihiisa ayaa qudarto badan sidii laba yaacni meelooda laga soo canshuuro oo yaacni laba canshuurooda laga qaado waxyaabahaas ayaa moosku inuu maareeyo qaliyay laba canshuur ka wadaagay haa moosku u faa'iido u lahaayba faa'iidada waxa yaacni dhantaalaysa oo laga faa'iido diidaya dakhliga xoog la iyo dakhliga xoogana ku baxaya biilantan waxa uu aan maxaa way wabiigo marmar qaar iska tagaayo raantii maskina ceel ma ka fi karo waa beer intaas oo adigoo afartan hektar ah biimo ma sii karo marka ceel mooska raantii marmar qaar waxa iska keenaya badacad marka iska kacdo waxa keenayo badacadii oo arjaha la soo guraa ama moos bii fiican helin raandi si lagu bislayana way adkaanaya sababta waxa keenayo badacad markii aydoo moos biila la keeno kale markaas ka kale waa bislaa karaa wallaahi marmar qaar waa adsan waa u jeediin maanta la dejiyey ebel koor caasiga oo ahaa jir mooska oo iska ahaa jir 3 milyan 4 milyan 5 milyan waa maantana laakiin 7 milyan inta badan shacabka ku nool caasimadda ayaa u sababeenaya sarakaca ku yimid muuska in loo sababeenayo wili abaaro daran oo ka jira qaybo ka mid ah gobolada dalka kuwa uu saameeyay dadka iyo dunida Cabdiraxmaan Waabari warbaahinta Daljiro Muqdisho Sanad Waabari haatanna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu ciid Faisal Cali Waraabe oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan khudbad uu madaxweynaha Soomaaliya xalay ka jeediyay dalkaas Mareykanka oo sidoo kale ku soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin Soomaaliland aan jeclay maanta inaanu laba qodob ka hadlo mid waxa weeye madaxweyne Muuse maalmahan hadaladiisii tan u dambeysay ah oo maanta xalay taga sheegay barcooyiri u cudbays diwaan gelisay iyo waxaan ka hadlayaa ninka madaxweynaha magaalada Muqdisho hadalkiisu farjeynaya ka sheegay Mareykanka horta marka aad imanka u fiirsatid مسبحي هذا لديسا يصير شروع دع وشرحيه ما قد اكتد مركو لفري ما قال عن صاحي قدومي محكمة الصارع ولها كمش دارين ولها سو هوريسية ما قال عن صاحي دورشة الأردة مركو وسير كيسا انفورميشنك كو أمري weer waxa taa urud weey furayeen isagu xeerkii urada tooska bishi jilay soo celiyay saddex bay soo raaciyay oo ku sheegay distor ina ka soo jeedan distorka marka eegtid maana doonto lahaa haday soo xareen waayeen dokumentkaasi halkii u dubay marayaan maanta uu sheegay in uu istaagay gelsi labanu kala saar waayay marka madaxweynaha midwaan mid oo inaanu shuruucdii aynu ku shaqeynaynay dalku dumarazishanka intaanu balaamay ku shaqeynaynay inuu laba socon waruusa lama socono ilaa intii dib loo doortay ilaa aanu xarisay madaxweyne cigaal madaxweynaheena inuu aasaasay dumaradiyada iyo nabadgelyada muuse dana gaaru ku maqnaayo outsider buu ahaa wixii aanu kabkabinay dalka aanu hagaajinay isoo dadku wax qiso daar iyo beer iyo kuma wajirin systemka marka waxaad arkaysaa marka imanka hadalaysa marka aragtid waxaan kala saaray laba inay taasi ku yeelatay saameyn
أنا ودك وحكي سعيل السعن يأنا مستكحيا با أنا هدا أوريد هين با إيكال سالويد شرعيا شرعي فورتين اللو بحية شرق أور فورتين على قروب بحية وحشيقيا إن مركز تا أي أصحاب تصميستو كونغرس شروينة إني قوامة شروينة أي ديان حفيسة خصية دورشين حرار انت قود قود دي كوميشن دورشين إيو قود دي ديوانقلين تا أصحاب تي أورادا وشارع وشيقيا مركا أنا قلت بشي وحن قابلنا دورشين كونغرس نوفمبر لبكون يكوب الواتنكي وانو جاي دوكومنت كاس قلنا هذا الصبي وحن سوي ستي كوبي جوي يعني نوسو علينو كوبي جوي باش اللو جاي وح اسك عادي دائما دوحينو انو شر صوف ريستو تدوينها وغوش يكيو واحد دائان اغلي قلين اعد بايس ديو انجليسي اعد سوي شرعي شرما هو حسبية حسبية الشرما حسبية صدح غران او ليسان هاي ستو من صنع ما يرتوا تاسان صحيا شعبي قال إن كوفيس كرين تما أوران كرين بدحين وبين بوشيء لكن ده واحد نودا إن بريها نودن بين سيدي هواي دوشيء صورة إن رنتي إن أسبتالك كجتو أيام ما نايو إلى رنتو كويري بدحيني وانكحون هاي إن تو حنغيرنا كجوابي يا مكان حسن شيخ شريتين بيبي سانوي جوابي حسن شيخ وانكحون هاي إنه ما أنت وحكوا هالله، أفلقات أفكوسكو حمي وحسامين يقول لي يا حسن شيخ ما شرته، وحد يجي يقول لي سوا حوي وما أنت هالك إنه مرنه، حسن شيخ تيسع أصله سي، سوماليا، شن دولة ذي القبائل كوسيا حسن أيه كم ده، أمدنا سامين كمالين، داني ما نسامين كلهن، أحمد بدران كلهن. وحنا كلهن ساوث ويسكا وحلو بحيي مركا تيسبع ولا يسسي انا ودلك هنا كعنتين كوهينو عد انبرينا مجرتو حوق بينك سوحشن وليو بلاشك بين سوحشن دولي المدن بلاشك وقبحينا هي كعة هي ايموشنك وحين وقالت انا انو طبان سنضاد اينو وحين عدد اي حوليهم كبابينو وحنا انو تشبي اهن إنه تبي حسن الشيخ غير كيبة حسبه كل مية ما أنتوا شركة لفريستي لا بقول يلا بيا طبعاً كي ما أنت عصير وشمنا أو شبكي نقول أي لحنا كي كيو كلاه نقول عاي وتفرد جاوا حيو بدلين هنا إنه خصوصاً قلنا من دمادي الصومالي ما قاعد تحصل عليها ما أنت حسن إيه غير كيدة وعتم هاي دلكينه ما أنت دلكينه خطرتي سوى موسى هذين الشعب الجريس وما الشيخ يولد يمتعلم أين نكا وحكوا هاليا أفشن تاسنا مرة وحين وكينين هذين أولن كل ويني سوي لها إنه فريس سبحانه وتعالى وقال دين تشوك ورتع مستقبلا ما يحب مريه حسن طع شلت روحك شيء مريكة ما كل هذه سؤال ويدي وحويدي تودي وابد بتاعي يجي وابد دور نفس الله أو سايستبويدي ما أنتوا تدي بالله إنه قايم عليه مجري جودي هنا أيا كبقية إنه موسى لبعض درجية طارشة أورا وطاسة وسلمان كده عيسى مجرد ويان وقت لا يسك خسارين يان ذلك فود اللي قليل طارشة دي محوين وصدحية طبعا كده عيسى نوفمبر هذي دعوة قوت هذي كل سنة ميرينه شعب خير سلمان ما أكلاني بلا شر شرده إسمه بدك فين نقول ما يوم هالكاسة ذلكو مقدكو قليلة نوك ديغا هلقد شوغو رون تعالو شوغو يانو ان خسارين المانطا يانو حسن انو تيغ تيغ سانين وانا ينو اسكقبانا موسى رون تاو شاقنا دل كان موسى وح فائدة وح محان لباتين موكينين تاريخ ده دي بخلاك دان مانطانا وحي ان كنت عبني موسى اي خطرت اي كنت خي انا بسبانو ديوانقلين ديوانقلين وبهانين حسبيا شراش شرعيا انو شقية يعني هاي دوكمنت كاس عن الشرع عن وجهني نسوي ديستين إن نوسع علنا ولا نعلن ما كورا أساس هذا دي بدها كبقينا جودينه ما أنت جودينه على قاتش
موسى وحرام بيكات أقول سيحن إن الدور سأقول رقبتي بس ما ندمس أقول سيحن إن تكرسيتي دو أنا يعني بابي ستعز مع الشرطان ودمدحوين استضحيت طبعا بيسو حيك الدنبية أدمدحوين النقطين أقول سيحن إن أقول تا أن موسى أنو تنسالونين كمشكي إندبندنت كها أنا نوح أودو كلهين أيو حسبية كذلك ويدا أود بقيف صديق سيد البرلمان كيو شرقدون كنا وحقاتي حسبي كل مية معارك نوح حقاتي أفاينك ورتكز مريا موسى شروع للدلكة موسى لما صعدوا ما نقول كنا دوانيك أخرية يا ما لا مو أخرين gudahan caawada geystiyaal codka ayaa ugu dambeeyay barnaamijkii caawiye dal jira anigoo la kimaanaya boosaas idin ka soo jeedinayay nabadgelyo